inta badan wasiir cadaala hadalkii gabagabeeyay oo wax badan kusoo hadlay allah barakeeyo waa u mahadcelinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ugu horeyso iyo shacabka soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guudahan soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo sabaanta jecel waxaan rabaa inaan rabada xaawo iyo dhammaan wadda soomaaliyeed ugu sheego go-aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabka iyo soomaaliyeed oo saddex arrimood iskugu darmatay oo ilaahay laga magan galo oo ay kow tahay abaar xanuun iyo cudur inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraara oo aanna qaadan karin aan u laqno wax kasta oo aanna ku faraxsanayna isku geli aan qaadano inaan ku faraxsanaano say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo ilaahayay ka muuqato biidni illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ma maqli doontaan mana arki doontaan mana dhici doontaan insha allahu colaadii gobolkan gada ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad guuleedka jubbaland faylkaas waan soo xirnay waana dhammaaday waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda soomaaliyeed oo ugu helino gaar ahaan ummadda gobolka degana oo ugu helin sababtoo ah soomaaliya dad gudbaysan muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid urdun ah oo tilaabo qaad ah oo u baahan in la wanaageedo iyo horumarkeeda laga shaqeeyo ummadda soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shariifka socda aad arkayseen inay dhacday in qofna qof isugu tanaasulin waxaan go-aansaday marka aniga shaksiyan qaybta aan dhibka ummadda soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraa looga ahaa inaan ka qaado waxaana qaadanaynaa inshaa raxmaan shacabkayga waa shacab nabadeed gowr ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer jubbaland waxaan qaadan doonaa jubbaland aan lagu khilaafsan laysku khilaafsanay